assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysaay meel kastoo daafaha caalamka kaga sugan tihiin halkani waa xarunta koowaad ee telefishinka caalamiga ee star tv ku leeyahay magaalada hargeysa ee caasimadda dalka somaliland waxaana la soo gaaray aamintaan idiin soo gudbin jirnay warwixii aan idiinka haynay arlada soomaalidu degtay iyo caalamka aniguna waxaan ahay xariid maxamed koosaar qodobada ugu waaweyn ee haddii rabiid ma saaxiibayaal warkayga kaga bogan doontaanna waxaa ka mid ah odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolkaasi soolaya waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaankii cilafweyne ee gobolka sanaag 10 qof ayaa ku geeriyooday magaalada beledweyne kadib markii uu la godoomay gaari cagaf ay kaga tallaabayeen fadahaada wabiga shabeelle xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee wadani khadar xuseen cabdi ayaa waxa uu kulan la qaatay warbaahinta ka howlgashay gudaha magaalada hargeysa telefishinka caalamiga star tv ayaa waxa uu warbixin idinka diyaariyey u diyaar garowga 18 may ee magaalada burxe ee xarunta gobolka togdheer garabka haweenka ee xisbiga mucaaridka ee wadani oo taageeray go'aankii uu xisbiga wadani ka qaatay xuska maalinta qaran ee 18 may bulshadii ay saamaysay fatahaada wabiga shabeelle ayaa waxay sheegeen inaanay waqti xaadirkani waxba ka qaban xaaladooda dowladda wadanka soomaaliya safiirka dalka jabuuti oo fadhiya dowladda somalilan oo booqday goobaha taariikhiga ee gobolka sanaag wararka dhinaca caalamka daawadayaalaanu idiinka haynayd warkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda waddanka maraykanka ayaa waxay cunaqabatay in cusub ku soo rogtay 6 qof iyo weliba 3 shirkadood kuwaasi oo ay ku eedeysay inay xidhiir la leeyihiin kacaanka islaamiyiinta ee waddanka iiraan intaasi saaxiibayaal waa qodobada wararkayga ugu waaweyn ee daawan doontaan wakhti xaadirkani qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayagu intuu socdo haatanna ku soo dhawaada qadar xayeysiisa